waa tahay barnaamijka waa bilaabanaynaa hadduu eebar raalli ka noqdo dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee madasha soo xaadiray waxaan idinku soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga madashan qiimaha iyo quruxda badan ee caawa aanu ku soo dhowaynayna walaalaheenna marti sharafta ah ee gobolka Minnesota inala jooga oo ka socda ururka xaldoon oo ah urur u dhadhaqaaqa arrimaha siyaasadda Soomaalida saldhigiisuna yahay dalka UK ama London waa ay nagala joogaan guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo xibno kale oo guddiga ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid tahay Xabiibo Axmed Haaruun iyo Abuukar Xasan Fiidow marka barnaamijka si toos ayaanu bilaabanaynaa waan idin soo dhoweynaynaa ururka waxa uu ku saabsan yahay ulajeedada madashaan dhammaan dib ayaan ka sharixi doonaa hase ahaatee marka ugu horreysa waxaan ku bilaaban doonaa maadaama ummad muslimiin aynu nahay ayadaha qur-aanka kariimka oo inoo akhrin doono sheekh Cali Soomow A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم دكتور عبد الرحمن شيخ علي وان سو دوينينا حلدون سوماليا اد يادوا شركنا وافري هي واخ واخ لو فرا واي حالنا وحان جوغني دكتور عبد النور سومالي سوتاك لبدب مركه اسكو دين عبي وسودان سانو مالين ايو marka wax badan baan ee wal maqli jiray xaldoon iyo Soomaaliya suutaag hadaan aragnay aad iyo aad baad u mahsantihiin Soomaaliyo wadafican haddii aad aqta saarteen waad ku mahsantihiin aniga marka caawa hadalka la ima ogola waxay yiraahdeen quraanka akhri shirka fur shirka waa furay yahay shir khair qaba oo aad iyo aad u khair qaba allah ha ka dhigo wayahay sheekh Cali Soomow aad baad u mahadsantahay ayadaas quraanka kariimka ee aad noo akhrisay waliba in aad madasha noo daafurto anagoo waliba kugu sharafnay una aragnay inaad tahay qofkii mudnaa si toosa barnaamijka hadii aan u gudagalo kulan madashan waxay ku saabsan tahay in badan oo idinkaydi kamid waa ka dhiragsan tihiin sidaan sheegay waxaan soo dhaweynaynaa xibnaha hortiina fadhiya waxana gobolka Minnesota laga daafurayaa xaruntii ama labaad ama ururkaasi uu lahaa ee gobolka Minnesota ayaan caawa halkan ku daafurayna madashan quruxda badan waxaan madasheenu ay socon doontaa waqti aad u xaddidan haddii ay barali ka noqdo dadka halkan ka hadli doonaan aad bay u yaryihiin marka inaad noo dul qaadataan rajo badan baan ka qabaa sidoo kale to kaalimaha suugaanta ayaan madasha ka maqnayn fanaankeena Axmed Yar ayaa inala jooga oo kaalimaha suugaanta inaga haqabtiri doona inta madashu ay socoto ama barnaamijku uu socdo waxaan rabaa si aad uga dharagtaan ulajeedada madashaan loo soo qabanqaabiyay iyo waxa ay tahay iyo xaldoon waxa uu yahay waxaan rabaa inaan soo ila soo dhaweysaan xibin kamid ah xibnaha guddiga soo qabanqaabiyay madashaan oo ah Cabdi Xaashi oo kamid ah shakhsiyaadka gobolkan Minnesota ugu dhaqaaqa badan kuwooda marka Cabdi Xaashi hadduu maqlayo waan soo dhaweynayaa Cabdi Xaashi sidoo kale waa guddoomiyaha galmudug diaspora galmudug diaspora ee gobolkan Minnesota aad baan ugu faraxsanahay sidaad u soo ugu timaadeen inaad soo dhaweysaan ururka xaldoon oo in muddaaba lagu hayay magaciisa Noorad America ama magaalada Minnesota xibnihii ugu sareeyana caawa ay nala joogaan ila soo dhaweeya Cabdiraxmaan Abuukar iyo walaashay Xaliimo Xabiibo sidoo kale ka reebinina Sultaanka ummadda Soomaaliyeed Mr. Kofi waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee soo dhaweynta ururka xaldoon waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad ku soo dhawaada Minnesota iyo Minneapolis ururka xaldoon ayaad ka dareemi kartaan sida aad kolay ka maqli doontaan guddoomiyaha iyo xibnaha kale loo asteeyay
waxaad maqli jirteen ururo siyaasadeed oo u tartamaya een wadanka iyo inay ka noqdaan ama u tartamaan raadinta madaxtooyada ee Soomaaliya ururkan oo ka duwan oo uga duwan een in Soomaaliya burburkii ka bacdi loo baahan yahay intaan la raadin dawladnimo iyo intaan la raadin een in kor laga soo dhiso ay Soomaali u baahan tahay hoos in laga soo dhiso ururkan ayaa u taagan in Soomaaliya hoos laga soo dhiso waxaad moodaa kaalintii maadaama dadku u batay inay magaalo yimaadaan waqtigii horena garta iyo arrimaha lagu qaybin jiray geed hoostiis hadda ay arintu noqotay dadka magaalada jooga in badan lagu eedeeyo in arrimaha Soomaaliya ay ayagu qayb ka yihiin inay dagi waydo iyo in sidii ay ahaan jirtay Soomaaliya dib ugu soo laabato kala qaybsanaanta fakarkooda awgeed ururkan ayaa wuxuu rabaa sida aan wada maqli doono caawa ama aan ka dhargi doono in meelaha ama ummadda Soomaaliyeed ee waddanka dabadiisa ku nool lagu qanciyo in ay ka gudbaan isfaham darrada siyaasadeed oo dhex taala oo u gudbaan inay tahay hal Soomaali hal ummad leh hal Soomaali ah hal diin leh hal luqad leh haddana differenceiga siyaasadeed aad moodid inay wax badan ku kala duwan yihiin waxaan rabaa ururkan oo loogu talagalay inuu gaaro meelaha ay dadka Soomaaliyeed joogan oo waddanka dabadiisa ah ka bacdina la rabo in loo bandhigo ummada Soomaaliyeed ee still ku nool waddankii gudahiisa ayaan waxaan rabnaa in qof kasta uu ka fakaro waa maxay xaldoon waxaan naqaanaa Soomaaliga xal iyo doonis halkii markii aad yaani xal iskama iman karo adigoo aan waqti gelin xibnaha nala jooga caawa waxay ka yimaadeen Yurub si ay halkan uga daafuraan ururka xaldoon soo taas waxay ku tusaysaa haddaan wixii waqti la gelin loo safrin yacni aan la tusin baahida loo qabo in aanay waxba noqonayn walaalayaal ma rabo inaan waqti badan ka qaado waxaan rabaa inaan caawa xibnaha nala jooga oo xaldoon ku soo dhaweyno si wada jir ah magaaladan Minneapolis annagoo ay markastaba noo tahay caado inaan qof kasta oo Soomaali ah jecel Soomaalinimada aan ku soo dhaweyno magaaladeena Minneapolis Minnesota mar labaad ila soo dhaweeya xibnaha caawa nooga soo safray meelaha fogfog soo dhawaada waxaan rabaa hadalkayga intaa inaan ku soo koobo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaan horeyba idin kugu sheegay xafladan waxyaabaha aad kaga bogan doontaan ama munaasabadan aad ka heli doontaan waxaa ka mid ah kaalimaha suugaanta sida uu Sheikh Soomo uu sheegay dhaqankii Soomaalida waa la soo dhigay kala dhaqankeenana sidoo kale waxaa ka mid ah suugaanta Axmed Yara oo kaliya kuma koobnaan doonta caawa waxaan rabaa inaan hadallada iyo suugaantaba isugu keen dhex wado marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan Hoda Nuur aad iyo aadna waa u soo dhaweyneynaa gudoomiyaha iyo waftiga la socda waxaan leenahay ku soo dhawaada Minnesota magaaladeena Minneapolis waxa waana dhankayga haduu Ilaahay idmo waa idin ka soo dhaweeyay calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur cirkaad u eegtahay Rabbi oo laga cabsado annagu kugu ceesnay caruurteena kugu cayiile ee kuwii ku caawi bilahay kama caajisan Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba Soomaalidu waa isku diir waana wada dungooba Wadul walaalaha hoddiin todu waay mitahay Burriyad wada dalatay daqaan kodu caheb lahayn Afkodi o daqaan kahidaha hodu umidiyahay
دعان كوكا بحه على هنكود الدابيجا يا الله ويسكو صوت ربي دايم باته عبد الرحمن دا عدوه يطلال مصيمو دنا هسوه مهالي أساق الدبوه لكارا دروفت دلكينا أساق ودبع سنا دايرتا يا دمار كاساق دريه لكارو دقود دانا هيسنا ساهدا ودودي كارا داري القهود يوقوهم بوديار لياهي وحا حلك الله قطيرا إدعا ديو وناك إقوتو مياتيه رويه يوطل ميقاش علاي قوتو مياتيه رويه يوطل ميقاش علاي يا الله دان بيجي سدا فوجنا دحجي عبد الرحمن ما علن قال هبوك جافيا هاي قدومي وهي هذا الكيس وايس كجار قرش داري يقوه جمرتو ستا حال دون صوهم أهالي ويه يوغا داد سن شرف من ميما قوب ويه يا ربي يوغا رقارو فيدي يا لو قا عنت هذا ويه خديوغو خبو حال دون ورور ويه يوغو وحق صور لهوبو حال دون ورور ويه يوهو وحق صور لهوبو حماني عيهن ربيه جن واك حالي حرون قهري وحدود حاكم ما سماين عبد حكم كوهو الله ديبا يوهو حرمالي يا الله حافظه كدور حاسدي يا وحديبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويا مسي ولا كلمة سوغانتا مساعدة لدي بان كلابتا سوغانتا ويا دبان كدقان دونا مركا انا نسكود حوضان دونا يا هادانا وحان ربا اركا قبدا اي كشاكي سي وحاو يهي ان ان وحكو اوغانو هادبا وحان ربا انا الى صود ويسان ابوكر حسن فيدو او كاترسان اركا سيقارهان قدقا فلنتا حال يرى وارر urur soomaali waa ka daashay wax kale ma lahaayaa horta masa xaldon waa ka duwan yahay waxaan leeyahay xaldon waa ka duwan yahay hadaanu ka duneyna sidoo ku horo baabin doona haduu ka duwan yahayna waa shaqeyn doona wuxuu balan qaadana dadka iyo dalka waa laga arki doona wuxuu ka duwan yahay urur waxa lagu yaqaana waa xukun doon ama waa xaldoon urur haddaad maqasho xaldoon urur xukun doon maaha waa xaldoon waa xaqdoon waa xurmadoon xal iyo xurmo ayuu uga duwan yahay nin xil doonaya ururuu madax ka yahay marka cabdiraxmaan wuxuu madax u yahay gruuba doonaysa xal iyo dalka iyo soomaaliya nabad inuu ku soo noqdo absolutely maqli ma doontaan xaldoon in ahaa dowladda ordaya ama isu sharaxaya xilli lagu jiro inuu ka qayb galo baarlamaanka iyo dowladda qorshahaadu kuma jirto taas uu uga duwan yahay marka waxaa malayaa qof idin soo hor istaago idin khudbeeyo wax idin sheeg waa ka daashay hadal badan oo idin kuu khudbeeyo waxba idin tarin maayo mar waxaa inaan su-aalo isweydiiyo adinkana idin weydiiyo jawaabtana waa idinka sugayaa waxaan isweydiiyaa soomaaliya dowlad dowlad baa ka jirta dal baa ka jiraa la yidhaahdaa dowlad waxaa lagu qaan ciidan ay leedahay ciidanka soomaaliga waa ethoobiya iyo kenya waa isukay qaban weyday soomaaliya dowladda ciidankoodana waa ethoobiya iyo kenya waa fasirto kaligaan fasirto marka
أري حرر لو حرر يا لبي إردود لا يا لجوار يتوع عيد تلاقي استاجي هو كذن بينا يا جواب تعدين كارن كسوق يا جواب تعدين كارن كسوق يا فمالو حتر على دتك هو عقل بدان بان لها أفريكانك أفريكان أردن بدي دول وسامر أري عن سبيل وركو سامر وين حل استن بسوا جيس سامالي محلو حلون وين مشكلة دو ماها international community مشكلة دو واسو مالي دي حبيبه سببتو عددكي وحقرتو لن ايا وحاك حوق بطي كوا ان وحبك قرين ينو اني حل هلالي اني حول هلالك اللي يوسو تاقا حال دون وحا الله ابور وحاكي مذا كواسين لغا هرتاقو داك هرتاقيا اني قي عدينك يا وضا جيب لكل جيب هدي عاو قف كستوي هرفا دي اللي يراده مدحينا مربتا غارنتي وي مربتا دي اللي يراده وملاين ماي قف حاي دحايو جير سومالي وحدي دمير كشقينا قف دحايو وا ربا مك حلك عاو ما فدي هدي دمير كسو شقينا انلس او اوغ يحي قف كارتيل انو يحي او وقتي لوو جيرو لا قبسن كار ودعيه سومالي إن إلهي دات كرتيل هرمود أقدمه بني آدم كلا ما شيء هو قامس عقلك يا أركتيدا هدي عقلك أركتيدا هو قامسه لا كسوا باب وما دسوا باب هذا قفك بني آدم كون عقلك جوس هو قامي حتى أقومت عقلك كهري أقومت هداني عقلي وحمترت qofku hadaan aqli ilaahay siiye lahayn haba yaraatay aqoon kasta halahaado macallin noqon karo wax kale ma noqon karo weero aqligiisa qofka ka hormariya aqoontiisa yaragtidiisa hadii marka aragtidaadu ku hoggaamiso oo waxa la wixii ishaadu qabato ama maskaxdaada ku soo dhacba aad sameeyso waxaan u leenayaa dadka naarta lagu sheegay kamid noqon doonto waxa la xaldoon loo abuur waxa kamida ومدى إن لغا صوحولة إنتا عقلو هو قاميو هرمودنا اللوغة ديغو إنتا عراكتو هو قاميسان لرادو برساماتك نغا فريسان لجوا نغا فريسان لراد هدي قلدالكو مدقاي سوماليا ماانتا وحكا تاغن هداد في رسان وف سوماليا دمير لهي مدقاي سنكرو مانا قادن كرو وركين يي إتوبيا عيدا نوعا wax ka hadlay dowlad ma aragno shacab lama arko dad nool ma noloshii ma laga dhamaad waxaanu dad waa dad ka hor hadalna waa intu yiri akhru zamanka hadii la garad ku xal yiri muqaalka ka soo hara muqaalka baan naga soo haray waxaan rajaynayaa hal doon inaad ku biirtaan dadka aqalku hoggaamiyaan fursad uga dhigna wadanka aqliga aqoon waxa aan hoggaamiyaan انت كلانا عندنا نغا فريستان يدعيني ودنك دولد بدنا سومر ما عادي نور نقطه حق كوربشن كليره عادي بي نور نقطه دمبا سي لوغا بخي كرا مرك سي لوغا بخي كرا وحا لوغا بخي كرا ان عقل لو شقيه ان لا ودا حدلو ان لا ودا فريستو ان لي راد ور انغا دلكي دولك دلكي دلكي دينته ولا سلو دفاعنا qof kasto oo fadhiyo caawo Soomaaliyad ku haleenaysaa xilka adiga aan ku saareen waxa sa sheekh saar muxuu yahay haddii adigu inta tabartaadu taqaban lahayd wadanka waxa maanta ka jira ma dhici lahayd aw waxaan rabaa adii qaar keen la yiraahdo lacag keen qabilka baa la dilay ana bilaa bilaa shakiga ma jiro istifaac aan dhiiray ka dhacshay nimank laakiin adii la yiraahdo Soomaaliba la isu keenay waxaan leeyahay horti isu keenay ninku yuu yahay qofka lacagti aan loo dhiibaya waxa tafir shaki ay ku jira ke aan ka waxa iga taga damiirki Soomaalinimo qofka Soomaalinimo ka hadlay waxaan aaminsanahay inuu dhacayo laakiin qofka qabiilka hadlay waxaan aaminsanahay inuu qabiilkayga difaacayo waana ka gudubtaa tamar waxay ka mid tahay xaalad la asaas wax alaalo wixii aad hore u soo aragteen oo system qol kasta ka keenay Soomaaliya warlord ka soo bilaab haldon qolsigeeda waxa kamida in laga hortago period la yiraahdo qofka wax noo noqonaya Soomaaliya
aqligaaga ka waran aqoontaada ka waran waayaragtimaada ka waran waqtiga la joogo ma la qabsan kartaa haddaan isku raacno kulligeen haa uu la qabsan kariyaa ogoo dooranayna laakiin nin dambe oo lacag lagu doortaa inaanu waddanka soomaaliya madax ka noqon xaldoon bolsigada ka mid tah kaas haddii lacag lagu doorto adigu waxba uma sheegi kartid waxba uma sheegi kartid qofka markuu laaluhu isku soo galo adigu waxba uma sheegi kartid madaxa kana kugu filan haddaan doonayno dalku inuu dego waa inaan dooranaa madax annagu aan dooranay waa annagu iska soo dhex saarnay oo aan kartideeda already soo tijaabinay oo aan ognahay meeshay wax wadi karto aqligeeda iyo aqoonteeda aan ognahay haddii laakiin nin walba yidhi inaa adeerkaya madaxa isagaan la jiraa shuqul kuma lihi soomaaliya haddana fadhi kudirirka war soomaaliya waa la haystaa oo soomaaliya dhibaataa ka taagan ayaddu qur-aanka soo maaheen laa yuqayiru llahu qowman xataa yuqayiruu ma bianfusihim qofka rabaa soomaaliya inay isbedesho ilaahay waa awooday inuu malaa'ig usoo diro soomaaliya hal maalin qashinka laga tuuro laakiin wuxuu ugu taagalay adduunkan in ficil bini aadan lagu socodsiiyo waa ficilka ma haynaa sidii lagu heli lahaa bolsiga xadoona ku jirtaa waa akhri doonta waan arki doontaa waan ogaa inay beri maalin shaqo tahay adinkoo mahadsan arigaa xerada ku jiree waarkee dawcadu ilaaliyaan soomaaliya la yidhahdaa erig waariga dawcdasana meeshuu ku dambaynaya waa ognah leegadii wax ka tabar yar ma jirin aaday u tabar yare maantoo caqli iyo aqoon iyo cilmi iyo wax walba la haysto inaan ka liidano leegadi waa ceeb ceeb bay nagu tahay tan soomaalina waseen uga baxnaa hal seen uga bixi karna inaan ka midowno dadkeenna xunna inaan iska qabanno inta fiican aan mudayno waa mahadsan tihiin dadka waqtigaa igu gaaban wax badan daldali lahaa aad baad u mahadsan tihiin laakiin caawa hal shaan ku ballanno dalkeenna inaan kulligeen mas-uul ka nahay nin kastoo ilaahay calafka u qoree madax ka noqdaa hadduu khaldeen horta inaan ku fiiqno hadduu saxaa inaan taageerno laakiin haddaan anigu u taageer waa inaa adeerkay adigu tira anigu waxba iima gelin dalkana waa baabacsan yahay se adduunku ma shaqaynayso soomaaliya ha midowdo caqligu ha shaqeeyo cilmigu ha shaqeeyo aragtiduna ha gaabnaato ha ku sinaato qof kasta inta tabartiisu la agtahay waa mahadsan tihiin intaasaan ku soo koobayaa de haddaan wax ku dhilaga raalli ahaada weligii dad laama hadlin laakiin waa iska xoogaa waa iska kacsanaa soomaalinimadaaadbaad mahadsan raxiim waa in salaama ayaa dhammaantiin anigana anigoo ku hadlaya magacayga axmed iyo magaca guud ahaan fanaaniinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanu taageersannahay taageeraynaa wax kastoo ka shaqaynaya midnimada ummadda soomaaliyeed inta samaha jecel inta wanaagga iyo quruxda iyo horumarka soomaalinimada jecel marka soomaaliya ha noolaataan leeyahay ilaahay dadkeenna iyo dalkeenna ilaahay ha isku soo hadeeyo waa aan yaraa aan jeclaan jiray fanka iyo heesaha iyo suugaantay aada baan u jeclahay hees baa jiri jirtay allahan u naxariistay waxaa qaadi jiray fanaankii soomaaliyeed maxamed saleebaan tubeec wuxuu dhihi jiray kanaa ila qabiiliyo kanaan qolo wadaagnaa qarankeennii jabinno kanaa ila qabiiliyo kanaan qola wadaagnaa qarankeennii jabinno qalqalooci hadhayo qola qolaa ma joogto qormaan wadaa yeliina qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimay marka qof walba soomaalinimada dhinaciisaa ka hayo soomaalinimada in la wax walba inla wada qabtay ku fiican tahay marka hala taageero ururka iyo cid kastoo soomaalinimada wanaaggeeda iyo quruxdeeda rabta asalaamu calaykum
aad iyo aad baad u mahadsan tahay axmed yare iyo hanti ay macaan waxaan kalena kaagama teginay inaad sii wadaan jeclaa marka haddana waxaan rabaa inaan u yeero oo aan hadalladii iyo kelmadihii halkan caawa aan ugu talagalnay ay halkoodii nooga sii socdaan waxaana rabaa inaan u yeero xabiibo axmed haaruun oo ka tirsan guddiga xaldoon ururka xaldoon iyo sababta aan ugu biiray iyo baahida jirta aan waxay rabaa inaan ka hadlo waxaan u malaynaa heestii hadda la qaadayay hanti ay macaan waddankeenna waa hantideenna nin kasta oo soomaali ah oo halkan lagu qabto waddankiisa maaha citizen ahow ama ha ahaan ilmaheenni badday ku dhammaadeen waa inaan xal helnaa khaasatan dadka u ah ehelka dadka xigmadda iyo hooyooyinka waddankeennii aniga waxaan ka soo maqanayaa muddo 20 dhowr sano ah marka inaa aadad rabtid waa lagaa bajina waxa lagu leeya waa laisdilayaa maxaa dilka keenay waa laysdhacayaa maxaa dhicidda keentay horta baahi hadday jirto dhibaata imaanaysa haddaan inta joognana ma aqaan inaa la socotaan dad bad ku dhammaaday kuwa la xiray kuwa dhibaataysan hooyo dhiikar ku riday cunugii meelay geysa ay la'dahay waddan ay u noqotay ay lahayn ilmihii ay ka tegi karin dhibaatadaasaan aniga xaldoon ugu biiray ma ahaas inaan ahay jagadoon mar horaan jaga raadsan lahaa laakiin waxaan rabaa inaan ka qayb galo taariikhda xalka ah ee soomaalida dhabta ah qabiilla isu dilnay dhulaan iska haysanaa dowlada ayaa yimid waa madaxweynaa yimid waa ka degay mid kalaa yimid waa ka degay mid kalaa yimid waa ka degay maxaa xalka loo heli layahay runtii hadduu qofka lugta ka jaban yahay oo garabka laga daaweeyo lugta in la kabo ayay noqonaysaa at the end marka waxaan isleeyahay in loo sameeyo in aan soomaali haddaan isu tanasulno lays cafiyo laysu yimaado dadka ay sameeyaan dulumka laysku sameeyey in laga laysku cafiyo oo la kala baxo oo runta dadka ay isku soo noqdaan xal lama gaarayo ilaa qof dhulkiisa la haysto xal lama gaarayo ilaa ninkii nin dilay uu dadka la cafirin xal lama gaarayo inta qof la yasaayo xal lama gaarayo inta qabiil qabiil kale ku taagsanaayo xal lama gaarayo iyadoo saas ay jirto marka waa inaan helnaa dad u bisil in ay raas casayr ilaa raas gambooni ay ka dhigaan soomaali inay leedahay oo la xalliyo oo dadka indheergaradka ah si aan u helno ilmaheen inay meesha tagaan si aan u helno in waalidkeed ay xeebtii jasiiro ahayd iyo xeebtii soomaali waa ugu xeeba dheerta waa ugu barwaaqo badan tahay dhulkeenna waxa barwaaqadiisa lagama helo afrika laakiin maxaa baahida jirta ninka soomaaliga ee shaqeeya ee dowlad ku shaqeeya markuu shaqo waayo laba jidaa u furan wiilashii ama ninka dhaliya inuu baxo uu tahriibo inuu dadkii kale oo soo wacaan telefonaan ku soo wacaan waa dhimanayaa marka waa in xal la helaa shaqo la-aan markay jirto dadku waxay noqonayaan inay wax walbaba ay u tahay xalaal yuuska hadda ku jira dadkan dadka dilaya xal waxa uu in shaqo loo helo badda kuwa ku dhammaanaya xal waxa uu in shaqo loo helo waxa xal u ah marka waxaan aniga u galay xal doon in aan fiiriyo fikraddaas dheer oo soomaaliya raas casayr ilaa san raas gamboon dadku ay iscafiyaan oo ay helaan xal intaa nimaadnaa heestaa markii la qaado waa la wareeraa waa la oynaa dhulkii waxaa leeyahay hala tago diyaaradaha samarka waa buuxaan haddana qofki ma joogaa wax yar kadib waxa waaye qof baahanaa maalinba irid u taagan dhibaataa jirto kii shaqaysta xataa aamin darro uga soo tagaya marka waxa la gaaray waqtigii xal loo heli lahaa waddankeena waqtigii dadka ay ka tanasuli lahaayeen waxa ku jira waqtigii qabiil meel la dhigi lahaa qaran loo soo jeesan lahaa haddaan qaran loo soo jeesan qabiil wuxuu 20 iyo dhowr sano laga gooy waa la arkay marka ani waxaan qabaa waddankan wuxuu na baray sharci sistema ka jira sidaas si la mid a soomaaliya waxay ahayd dadkii jaamacadaha friiga lagu dhigan jiray ma aragteen hadda ninkii shaqeeya oo lacag leh ilmihiisa friiga kuma dhigan karaan waddankeenna waxay lahaayeen dhaqaatiir jaamacadahan hadda onlineka ah correspondent aa jirtay cunuga high school uu uga dhiganaayo bylodyaa la diri jiray oo frii lagu soo bari jiray dhaqaatiir injineero maxaa nagu dhacay aaway dadkeennii wax garadka ahaa
habeen wanaagsan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inuu halkan nala joogo tuguun siri guddoomiyaha ururka Xaldoon Cabdiraxmaan Macalin Cali guddoomiye
kusoo dhawow Minnesota anoo ku hadlay gabdhaha magacooda aniga ku hadlay reer Minnesota dhan especially xaafada Bonesville aniga ka imid waxaan ku leenahay soo dhawow anaga iyo family keenno dhan waa kusoo dhawayna walaalo magaaladan aad iyo aad ayaa lagu xiisa qabay inaad timaado urka Haldoon hadda uu soo noqdo Haldoon wuxuu xalli doonaan u maleeyn waxyaalaha naga xumo dhan ki xalli Allah ka dhigo welcome walaalo hami wanaagsan aligaarkii aw balka Allah way yahay ma maxal waad baad u mahadsantahay aan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta lana waan idiin mahadcelinayaa inta aad dul qaadateen ee waliba sida qadarinta iyo karaamada iyo sharafta ay ku dhisantahay aad noo dhageysanayseen waxaan rabaa inaan ula jeedadii guud ee ahayd sababtii aan halkaan u nimid inaan u dhaadhaco waxaan rabaa inaan u yeero oo markal iyo markala saca furan aad ugu soo dhaweysaan gudoomiyaha ururka Haldoon waliba gudiga fulinta Cabdiraxmaan Macalin Cali si wada jira inaan ila soo dhaweysan ayaan jeclaan lahaa Bismillaahirrahmaaniirrahiim ex minister xilibanad nadiifa oo aan marar classmate ahayn ee dhowr iyo soddon sano aan ismoognahay ee mas'uuliyiinta kale halkan fadhiya siyaasiinta aqoonyahanada odayaasha dhaqanka ee sharafta badan halkan fadhiya haweenka halkan fadhiya oo quruxda badan dhalinyarada media iyo walaalaheyga Soomaaliyeed ee halkan jooga caawa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka koobaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii soo qaban qaabiyay xafladan quruxda badan ee kulansan yihiin jaaliyadii Minnesota inkastoo aan aaminsanahay dad badan oo meelo fogfog ka yimid inay halkan joogaan aad ayaan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa oo kale walaalahayga kale ee ayagana ka soo qayb galay iyo kuwa habeenni maalin u soo jeeday inay suurageliyaan xaflad noocan inay dhacdo aadan u celinayaa aan u mahadcelinayaa aadan u mahadsantiin walaalayaal waxaad ogtihiin 1884 waxaa la sameeyay waxa la yiraahdo partition of Africa oo lagu qaybinayay Africa waxa ka dhacday Berlin sawir la socotiin Africa lagu qaybiyay nasiib darro Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladdii loo qaybiyay shan qaybood ee gumeysiga u qaybiyay hase yeeshee caawa waxaan idiin sheegayaa dadkii markaa noolaa 1884 ilaa 60-kii way ka aqoon yaraayeen way ka khibrad yaraayeen Soomaaliya halkan hadda joogta waxaan rabaa dadkaasi khibradda yar ee aqoonta aan lahayn waxay ka wadanaysanayeen halka Soomaaliya joogto hadda muxuu ahay dalkii dibadda joogto way ka wadanaysanayeen waa la socotiin waxay u soo halgameen inay Soomaaliya xornimo hesho way u dhinteen way u soo rafaadeen si ay u hesho Soomaaliya xornimo ay u hesho dadka soo dagaalamay aaday u badnaayeen waa la socotiin ma koobi karo hase yeeshee hore aan soo qaato qayb yar sida Axmed Gurey sida Maxamed Cabdulla Xasan Sheikh Xasan Barsane SYL Aliig Cabdullaahi Ciise Xawataako oo u dhimatay dagaalkaas ku dhimatay Muraayi Garaad oo xabsi ku umashay sida la socotiin dadkaasoo dhan waxay u soo dhinteen xurimadii Soomaaliyeed muxuu ahaa si ay u helaan gobonimo la socotiin waxaad la socotiin marqaati ka tihiin Cabdullaahi Ciise iyo Muuri Shaqada Dhexmarto la socotiin markii loo diray Cabdullaahi Ciise New York Muure inuu shaki galay oo yiri intuu dhiman lahaa anaa dhimanayo talaal kale talaal lahaana asaga lagu muday oo la socotiin waxaan raadinaynaa waa Muure iyo Cabdullaahi Ciise waqtigan xaadirka ah
نسيب درهد وقرنيسان لابد سنين حد أكتهين ويليش أدرهد وآهيان أيا كدق عليا مدو كدق عليا وعندباته سوء وجهة سوماليا وحان ربنا ومدت سوماليات إلى نقضان سيد عبد الله عيسى إيمورا إنتاسان حلدون لو سمي إنت هسكدي بحد أكتهين سوماليا وحاكد عيد دقالة سوكية وآد وحنون بدن وقرب بدن وأكد تندد بدن وأكد أعماندد بدن وأكد بركعندد بدن قريل لغد دمي ولا سعوتين عيالكي عندلنا أنك يا دكتين ما أنت إن الشقة هاي سنين أي أفر أنت هاي أكلية إن يبدأ قلان وأكل أذان أما أي شباب قلان وحكل أفر إن سنجر أكتين وحاسنا وحاق سبب دات سوماليات قري قاتي مد أفكو دقالي مد قلين كو دقالي يمد العقو دقالي وبحيي دبات هذا سوين مرك أي سوى بحذي أي دادك حد كترسن أورك حلدون أس أسياشة وحا أمو قتي أم أسوى بحذي سؤال وين وكوسا ليسن نين شرباء أو شرب جري شرب أوتري أو أهي الدنيا أور عن أركا وما لسان سلو أركين الدنيا أور لها أركا وما لسان سلو أركين حدو ما حوسو بحدي مركا الدنيا اور لها اوسو بحدي مركا وحربنا انا اور هادين اوملسو ما هو اهي دليس ما هو اهي ادوي داس دليس ان ساس درتيد ان وحان اس اسني لبا سنه كهر اور لا يراهدو حلدون او معنيه سا غران كرتا ان حل ان لو هلو ديباتدا مانتا تاغن een lagu wardoobay ee lagu baabay ee lagu hoogay ee halkaan qaxooti lagu yahay dadna ay baahay u dhamaanayaan aqoonyahanka Soomaaliyeed ee siyaasiin Soomaaliyeed ayaa isu tagay waxay goosteen inay soo celiyaan sharafti iyo xurmadii Soomaaliyeed inay soo celiyaan ay kuwan ku gaareen hooshaas aan wadnaa xarabna inaan gaarsiino maalin maalmaha kamid ah inaan gaarsiino calankii buluug aha oo babanayo een wax kale weysan jirin calankii buluug ah wad ogtiin maanta meesha umar ay wasiid dabar go'aya awl laba qof oo Soomaali markay isarkaa way salaam jireen way isjeclaayeen hadda waxaad moodaa calankii wasiid dabar go'aya waxa bedelay calan beeleed halkaas lagu dhajiyay oo leeyahay calan goboleed laakiin aniga arkay inuu yahay calan beeleed inuu yahay aanu arko waa xaqiiqo ninka Soomaaliga amarka halkaas fadhiyo idoo ku yahay Soomaali lama garan jirin hadda sidii suuudigii alqahtaan iyo alqutayb halkaan uu qornay jirtay calanka halkaan waxa garanaysaa meesha uu soo jeeday beesha uu yahay sharaf darre ee ay noqon tahay wallahi been midin sheegay arintaas ayda hadda yar waqtiga haadirka waxa ogtiin shacabiga Soomaaliyeed marka is dagaalan waxa dhaadhaadiyo ka baqabiilo iyo ogaasha loo dacwoodaa liraada bal arintaas xalliya hadii aan saan ku socono waxaan ka baqaa ka baqabeel Eritrea iyo Kikuyu aanu dacwoon doono runtii in dalkana qabsan doonaan dad kale oo shisheeya ah sida ku socoto waaye maanta Soomaalida madaxdeena Soomaalida ah iyo shakhsiyaadkeena ninka Soomaaliga ah iyo ninka ah maxuu ahaay in shisheeya ah waxay soo dhaweynayaan maxuu ahaay ninka shisheeya soo dhaweynayaan aniga aan idin la hadlay waxa ay u dhacday in xaflad ka qayb galay London aniga halkaas calan ay suran yahay Soomaaliyeed een xafladda dadka sameeynay way ka soo horjeedeen calankaas way ka soo horjeedeen nin waxa ay ag fadhiyay ingiriis halkaan ugu dhagan yahay mid mareekan ugu dhagan yahay mid Itoobiyaan ugu dhagan yahay lama hadlin aniga waxa lagu codsaday in aan bahalka siibo oo halkaan geliyo oo aan qariyo waxa sayab leh dadka saasi dhahay waa dad Soomaali sheeganaaya waa mucjiso calankii buluug ahaa nin ingiriis calankii Soomaaliga ku dhagsado loo ogolaado Soomaaliga loo diido waa dhibaato hor la oo ka saareysa qofka shakhsiyadiisa iyo wadanimadiisa ka saareysa walaalayaal waxaan rabnaa ujeedadeenu waxay tahay in la helo sidaan u soo qaatay Muuri Cabdullaahi Yuusuf in la helo Cabdullaahi Ciise in la helo ayaan rabnaa ujeedadeenu waa taas waxaan rabnaa garab inoogu siisaan noo aragtaan inay naga run tahay shakhsi aan waa ila socotiin aniga ma ka gabado xaqiiqa ma ka gabado ayna waa xaqa maanta qofka isku day inuu xaqa ka sheegana waa wuxuu noqonaa nin dulmilo uu noqonayaa laakiin mar hadii aad Ilaahay aaminsan tahay oo aad ku kalsoon tahay xaqiiqad ku dhawaaqdo waa wax muhiim ah.
waxaan naga go'an inaan heshiisiino ummada Soomaaliyeed gurtooyinkooda iyo maxuu ahaay aqoonyahankooda iyo siyaasiyiintooda inaan midayno. Waxaan rabnaa mid woolor ah oo quri wata inaan jidka leexino oo beddelkiisa aan keeno walaalkiisa aqoon iyo caqli iyo wadanimo ay u suran tahay jeebka ay ugu jirto inaan hortiisa keeno rabnaa oo aan ka wareejino woolor iyo mid lacag raadinayo iyo mid baahi dileen ah oo dhaqaale raadinayo mid xukun raadis ah xugna ku raadinayo inaan leexino rabnaa oo aan keeno aqoonyahanintii Soomaaliyeed sharaftii Soomaaliyeed inaan socodnaan rabnaa. waxaan ka xumahay waqti dambe ayaan joognaa hadda waa leyd biri waa isniin oo shaqo ay dadka leeyihiin mana rabno markaa dadka inaan halkan kula goyno. Ujeeddada Xaldoon waxay tahay inaan gaarsiino Soomaaliya 1960 sida ay ummadda isu jecleed inaan gaarsiinaan rabnaa. waxaan codsanaynaa in garab nagula siiyo. waxaad ogtihiin qabiil waa basal uu sii dhammaanaya ilaa meesha ugu dambeysa. i aamin laba waxaad arkaysaa isla sheeganaya maanta qabiil haddana biri col ah waayo jufaysii noqonaysaa bahasha. marka waxaan rabnaa qarannimada inay ka hormarto qabiilka ama waxaas inay ka hormaraan muhiima. waxaa muhiim ah inaad ogaataan ninka shisheeyaha ah waxaa kaaga sokay ninka soomaaliga ah xataa haduu cadowgaadi yahay. laakiin maanta markaad wax yar dareen marka ninka Soomaaliga maanta wuxuu ku faanaya madaxda waxay ku faanayaan anaa kaaga dhow Ethiopia iyo anaa Kenya kaaga dhow ay ku faanayaan oo heer waxay dadka gaareen qaarkood aniga indheegaan saaray reerkaas ama shakhsigaas Ethiopia muxuu ogol yahay Kenya muxuu ogol yahay intaas oo ani maan ugu badiyo inta ugu leegka badan maan sii yacni wadanimada yaa ka tagtay meesha. waxaa bedelay dhibaato iyo maaragtay daciifnimo iyo quality xun. waxaad arkaysaan masuurada qaarkood oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ama Kenya oo dhegta uu sheegay ninka Soomaaliya soo khudbeynayo waa ku xanuunsada. markaan waxaas arka soomaalida kibirka qabkii Soomaaliyeed aaway gabdhihii muxuu ahay Kenya dhegta Soomaaliya markii meesha la fiirsan jiray waxaad arkaysaa xaalad kale ku jira arkaysaa meesha la yiraahdo Ingiriiska nima Jamaican oo aan aad u qurux badneyn ayaa waxay wataan gabdh aad u qurux badan xaq ma ahan. annaga Soomaaliyaan nahay dhaqan iyo diin aan leenahay. waxaanu ku arintu wax lin karnaa inaan is jeclaano in qof aan lagu nicin qabiil inaan lagu nicin mataqaanaa qaab kale inaan lagu nicin mataqaanaa wuxuu aaminsan yahay. laakiin mar walba ay ahaato Soomaalinimada inay koob ahaato waxaan idiin sheegaa i aamina mararka qaarkood waxaad arkaysaa nin adiga kula dhashay inin adiga kula dhalanayno kan kula dhalanin aad kaga kalsoon tahay midkaaga kula dhashay arkay mar ku soo maraysa. marka hadii aad qabiil nacadid dhibkaada ay leedahay waxaan qabaa marka aniga inuu hadalka bari badbaday ma rabo. walaalayaal Soomaalida waa walaalo waa isku mid waa maaragtay hal maaragtay jufo kulligeed ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino dhulkaas aan badbaadino annaga aan is walaashano cidda aan u garan xukunne aan faraha ka saarno. waxaad ogtihiin waddankan aan joogno ninka madaxweynaha noqonaya waddankan ama MP noqonaya shacabka lacagsi akaano furta waa loo shubaa. laakiin Soomaaliya nin boorso wata madaxweyne noqonaya nin lacag ku soo galayna waa garan kartaa waa shaneema soo galay oo lacag tigidka baxsi wala mid yahay waxa ma dhihi kartid. marka waxaan qabaa walaalo aan midowno aan is walaashano ummaddan Soomaaliyeed waa mid nacaybka iyo xumaanta intaan iska dhaafno ummaddan Soomaaliyeed sidaan u toosin laheen oo aan ugu dhigi lahayn mid oo calankeenna buluug aan u soo celin lahayn inuu kaloo shacalkaas waxaan rabaa gees. waxaad arkaysaa xafladaha qaarkood kuma arkaysid calankii buluug ahaa kaasaa loo dabayn doonaa wallahi been midin sheegay kaas wax dhaama ma laha waa mahadsantihiin. aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha ururka Xaldoon Cabdiraxmaan Macalin Cali. waxaana filayaa in uu idinka haqab jiray waxay Xaldoon ay u taagan tahay. haddaba anigoo ku hadlaya magaca guddiga hawshan soo qabanqaabiyay waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo mudanlayaal iyo marwooyin. waxaan idinka mahadcelinayaa waqtiga dheer ee aad joogteen iyo weliba sida dhiirnaantu ay ku jirtay aad noo soo qiimeyseen isla markaana aad u dhageysateen khudbadaha kala gedisanaya halkan ka jeedinayeen mas-uuliyiinta loo qorsheeyay. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaybaha warbaahinta Siyaad Saciid Saalax iyo intii wax duubaysay. sidoo kale guddiga hawshan soo qabanqaabiyay ayaan rabaa inaan ayagana u mahadceliyo ay wiilashii gabdhaha isugu jiray ee shaqada wanaagsan soo qabtay
sidoo kale waxaan rabaa qaybaha fanka inaan u mahad celiyo gar ahaan Axmed Gaashaanle heesihiisa wadaniyadda aad ku dhahneyd halkaan inooga qaaday marka waxaan rabaa inaan madashii intaa ku soo abmeero idinkuna waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin